annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan lahaa, dadkooga isku dulloolin lahaa. Annagu waxaanu nahay dadkooga kuwii taageeri lahaa. Madkere Axmed Mogaa gacanta ku jira, haya maamulaya, cid allo cid odhanaysa, muxuu ahaa dowladda hoose meel ka baxdana waa been. Xilligii la iskhilaafi lahaa horta ma joogno. Dadkeennu dee waxa weeyaan dadka waxaa ka sheekeynaya, waxa weeyaan waa dad aan dee xilliga iyo duruufta aan xataa qiimeyn karaynin. Xilligii khilaaf iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa wax isku dul haysta ma aha. Annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan lahaa, dadkooga isku dul loolin lahaa. Annagu waxaanu nahay dadkooga kuwii taageeri lahaa, kuwii garab istaagi lahaa. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba dee hal madaxweyne leedahay, dalku hal madaxweynu leeyahay, laba madaxweyne ma leh. Markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanayaa, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana cid allo cid haysataa ma jirto. Madaxweynaha iyaga waanu adeecsannahay, siyaasaddiisa iyo muxuu ahaa siyaasadda qarankana waanu ku shaqaynaynaa haddaanu nahay dowladda hoose. Waxaa jira dadku turkuteen ka faa'iidaysta oo shacabka kiciya. Walaalayaal, shacabka waxba xilligii la kicin lahaa ee dareenka shacabka tuugtu ka shaqaysan lahaayeen ma aha. Waxaynu ku sugannaa xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn. Walaalayaal, dadka waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose sideedii bay u shaqaynaysaa, oo waad arkaysaan annagaa halkaa gacanta ku hayna cid allo cid noogu timina ma jirto. Dowladduna dee way wada shaqaynaysaa, wax dowladda hoose keliyeed maanta qaban kartaa ma jirto. Cid allo cid haysataa ma jirte. Walaalayaal, yaan laynaga khalkhalinin. Objectifkii aynu lahayn ee ahaa inaynu dadkeenna garab istaagno, inaynu dadkeenna si daacadnimo leh ugu shaqayno, inaynu qof walba jeebka gacanta geliyo wax bixiyo. Walaalayaal, dadka waxaan ugu baaqayaa war qof walba xilligan waa xilligii jeebada aad gacanta gelin lahayd, waa xilligii aad wax sadaqadaysan lahayd. Ku bixi walaalahaaga baahan maanta ay xaaladdu haysato. Aynu isgarab istaagno, aynu shaqayno. Maayirka caasimaddu wuxuu ka mid yahay guddidii heer qaran, isagaana gacanta ku haya shaqada inta ugu badan. Wasiirada kula jira iyo inta la shaqaynaysaana waxa weeyaan waa in loogu talagalay oo technical ahaan loogu talagalo wada shaqaynaya. Cabdikariin Axmed Mogaa gacanta ku jira, haya maamulaya, cid allo cid odhanaysa, muxuu ahaa dowladda hoose meel ka baxdana waa been. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba inay ummaddooda wax soo taraan oo aanay dhegaysanin kuturkuteenta iyo beenta. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa qabyaaladda iyo qurunka inaynu iska ilaalino. Qabyaalad baa la doonayaa in la geliyo dhibaatooyinkaa dhacay. Dadku waa hal mid, hal broblam oo isku mid ah aynagu dhacay. Reer Hargeysa aynu nahay, reer Soomaaliland baynu nahay, dhammaan Soomaali baynu nahay. Dadkay wax ku dhaceenna waa dadkeenna. Walaalayaal, yaa loo kala abtirin. Ibraan Joker, CBI TV, Hargeysa.